Gula Media Production. Wahabin farhadle, wa malin tadalatay. Wahabin farhadle, wa malin tadalatay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wahabin farhadle, wa malin tadalatay. Wahabin farhadle, wa malin tadalatay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kegan kula jarna kegan kula unna kulligeena garbaha ga taagan. Kegan kula jarna kegan kula unna kulligeena garbaha ga taagan. Sida tahay u ciyaartii sida rabna u ciyaartii taasa farxad noo ehe. Sida tahay u ciyaartii sida rabna u ciyaartii taasa farxad noo ehe. Qeerkeeda u horeysa qalbigeeda qurux badan qali waaya qoftaane. Qeerkeeda u horeysa qalbigeeda qurux badan qali waaya qoftaane. Wahabin farxad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe. Hal mar isla ka, hal mar isla da, happy birthday to you. Hal mar isla ka, hal mar isla da, happy birthday to you. Sujud keda wada siman, sujud keda kabadaran sin, sinna gabado. Sujud keda wada siman, sujud keda kabadaran sin, sinna gabado. Del shida nala deshi del wa an kula del na dhaqda na no warajha. Del shida nala deshi del wa an kula del na dhaqda na no warajha. Wahabin tarikh le, wahabin farhad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe. Wahabin tarikh le, wahabin farhad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe. Wahabin farhad le. Wa malin tadalatay, wa habin farhadle. Wa malin tadalatay, happy birthday to you, happy birthday to you. Wa habin farhadle, wa malin tadalatay, wa habin farhadle. Wa malin tadalatay, happy birthday to you, happy birthday to you. Kegan kula jarna kegan kula unna kulligeena garbaha ga taagan. Kegan kula jarna kegan kula unna kulligeena garbaha ga taagan. Sida tahay u ciyaartii sida rabna u ciyaartii taasa farxad noo ehe. Sida tahay u ciyaartii sida rabna u ciyaartii taasa farxad noo ehe. Qeerkeeda u horeysa qalbigeeda qurux badan qali waaya qoftaane. Qeerkeeda u horeysa qalbigeeda qurux badan qali waaya qoftaane. Wahabin tarikh le, wahabin farhad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe. Hal mar isla ka, hal mar isla da, happy birthday to you. Hal mar isla ka, hal mar isla da, happy birthday to you. Sujud keda wada siman, sujud keda kabadaran sin, sinna gabado. Sujud keda wada siman, sujud keda kabadaran sin, sinna gabado. Del shida nala deshi del wa an kula del na dhaqda na no warajha. Del shida nala deshi del wa an kula del na dhaqda na no warajha. Wahabin tarikh le, wahabin farhad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe. Wahabin tarikh le, wahabin farhad mudan, wahabin kadalatay, dalasho anhe.